بسم الله الرحمن الرحيم. برنامج كان وكما قدرنا يحل بانهيدي شعب كانهيدي أو كان انكهيدي إيانو أي عمران محمد ما يقول لسيم قوات سيدة مان داو ديال انتيسم برنامج كان شاي قريتان لان قول بيسن سنكمي دانا هنسكدي انتيسم صوبي برنامج نوع عمل ايه والجالنج ايه ووستحل لبانا دو كونفور قلبت صومالي سكال هذا لو مددان كوغم أو كهيرتي الالكشن كان ما يقول لنا حل بان shaabkan heeli otoki kan heeli shaabkan heeli oo on door shakhsi isen aamen sentin inti isen melhasan ku biikor oo bulshada dhamaan koonfur galbeed Soomaali ne melha ku biikor shakhsi karta la inti amaan kala soo shakhsi karta la inti nabadgelyo iyo horumarka bulshada lagu shaqay shakhsi la inti cadaalada la hormari shakhsi la inti kaabiyaarka dhaqaalaha la hormari shakhsi la u kunno moqdan oo uu ogna inta la hanay wallaha kanay garanto konfur galbeed Soomaaliya shacabkiyada aan daalinya may bal daala dhacay dhibaatooyin badan oo ku mid ah abaaro dhibaatooyin badan oo ku mid ah nabadgelyo dhibaatooyin badan oo ku mid ah amni xumo iyo cadaalad la'aan intaba masiirku madan konfur galbeed Soomaaliya may bal galantiyo giliyay isin geeki isin guulo una fadaan isin horseed doontaan markuu na seen lahadalna shalay una hasan doorane una hasan doorane onu golahaas baarlamaanka nihme talaayta geek una ambahan inti isenin heeledan oo isenin ki heeledan odkiin oo isenin doortan shakhsi noo asamale shakhsi lan wedana shakhsi dana goone an wedana shakhsi lan araane geek meeluhuwa kuride olika aaminu kara masuuliyadan an talaay shalay daarate mayba ka daarate nan diinti dalki dadkii horumarinta deegaanka intaan ay isintu ku shaqeeyaan kitaabkii Ilaahay ka daarateen geek may wala sun ku faday kitaabkii san ka daarateen intii isin meel mariidan oo isin sidii san ka daarateen han ku bataan unu isin sun sugaayn shacabku waxyaabo badan ku tabada haysan hordhaan san gasheegi oo ku mid ah amniga iyo cadaaladda iyo horumar laan asaagana ku hirni mayba falaan intuun asaagana deerna bal ee untuuna dhaafna asaagan ni deydan taasna may bageekin in horseedo doona isan onin doortaan hoggaan la kasaw oo cadaalad isinaa walba kor maraayan accountability transparency walba kor maraayan shakhsi noocaas leh accountability leh transparency leh cadaalad leh inti isanin doortaan bidin laayl kari sisi mukwar haytaan dagaalo badan oo wajiyi badan leh nahanay qaadi dagaalo siyaasada nahanay qaadi duulaan geeda hanka gibin nahanay qaadi mayba la falaha ee anti deegaankan la shal gooye lan adeegsada siyaabooyin kala duwan dantin loolin noo deera marka dantaas mayba maya ero kore diidni ero kore shacabka awood ma leh cod oo wan maal wan bood leeraaw ma leh si demokratikali amanas doorabaay laakiin codkaas mayba maya ero kore diidni ero kore waxyaabaan uma falahay dhanba horsurumu kore ummadda midnimadii iyo horumarsheena ku shaqay kore isan oo isan nimid una nimid talaasan isan oo aktikii kana dhegeysan lan wilbo oo ku tirsan xildhibaanada golaha koonfur galbeed Soomaaliya maybe eedun ku dhaadhacsan ku dhereegsinya dano siyaasadee dano guud iyo dano goonigi oo unana noolay qobunayna shacabka koonfur galbeed Soomaaliya eedan ku dhereegsantiin wala digey kala san sheegaw ma ee wala isin biyad ku dhareeg santiin oo kaliya may baan baahantiin inta od kiinsa kalsooni leh isin ka diibtan shakhsi hukubaha kora mas'uuliyadda aan taan leeg oo isin ka aaminaysan aqli si isin bu kuwar haytan dagaal aan ahnay qaadi dagaal siyaasada aan ahnay qaadi dagaal wajiib badan leh aan ahnay qaadi wala aaminsiinyo inta one way or another noo guulaysadaw marka every tactics all the data isin meelani roogda isin metelasan isin son ku fadaa inta tax walba oo la deelahay oo cadawga koonfur galbeed Soomaaliya deelahay inta isin la deelan jar walba u soo deelay la deelan taasoo may ba an ko ee ku bilaawadaase inta isin hoggaanka doorashaan haa hoggaan isin son ku amar qaadaw oo isin aan aragaysan hoggaan lan wadan inta uu sii shakhsi li wadaa ma fadaan may ba fadaan ee shakhsi rabitaanka kiikinka koy rabitaanka kiikinka maybe ku turjumay rabitaanka kiikinka geekoob rabitaanka kiikinka kiikanu ku turjumu waay meel walba ka shaqtaa
qotasan sheegay meel uu ka shaltamay rabitaanka kiikin haba iyo rabitaanka kiikan ku turjumaa may weeli one man one vote wala raaw meel mi jaraan democratically manis doorlaay isiin oo masuule isiin meel nin fadhiida go'aanka kiikan iyo masirku umadu konfur galbeed Soomaaliya ilaahay subxaana wa taala galantiina geli hormarka cadaaladda sinaanka nabadgelyada gaabiyalka dhaqaale oo dhisa ulkii noo muuqanaya oo la hanaaga waxyaabo una tabadahayn oo social illness oo dhan inti la daaweyay isiin galantiinka jaraa guulatii tanan galantiinka ka jarta marba sonku codsadaana intisa caqligiin oo sabiimka isan fakirtaan hankinku wiinada may la aame hankinku wiinada may la qabsade oo shaqsi e laakiin hankin haada may ummata la ngobade geeku ummatan mas-uuliyadda galantiitiinka ka jarta taasa fadaan intiisan ogaataan teeda kale wayba la hadalayhan dhammaan daawadayaalka way bal sin ku codsay intiisii muuqaalkan sheer garaytaan lan walba isan ku midana jaalinjano camale usaha suubi oo usa hel labaan koonfur galbeed soomaaliya usa kala hadalaw barnaamijkan maybi ahob ansin xasuusi hel labaan engeli shacabka codkii kanaan ka heli wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.